tixba waxay ahayd dhalinyarada kula ayniga lagama dheeraado haddana kii dhabbada seegan ee dhoohan lama raaco markaa munaasibadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa abaalmarinaya shahaadooyin lagu guddoonsiinayey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee cumar binu khadaab sidoo kalena waxaa isla munaasibadani soo dhoweyn loogu sameynayey ardayda kala duwan ee kasoo gudbaya fasallada sideedaadka una gudbaya fasalka foomanka ee dugsiga cumar binu khadaab waxaana munaasibadani kasoo qayb galay maamulka wasaaradda waxbarashada maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi waalidiin iyo ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsiyada cumar binu khadaab waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyay ujeeddada munaasibadani una mahadceliyey ardayda kala duwan ee dugsiyada cumar binu khadaab maamulka dugsiga sare iyo hoose ee cumar binu khadaab kolley ujeeddada maanta waxa weeyaan inaannu shahaadooyin iyo abaalmarino aannu guddoonsiino ardaydii markaa kaalmaha hore ka gashay imtixaankii naqliga ahaa ee dugsiga laga qaaday ardayda saaka markaa mutaysatay haddaba jaayisooyinka ee halkan aan ka guddoonsiinaynaa waxa weeyaan lixdan arday oo isugu jira wiilaliyo gabdho heerarka markaa kala sarreeya ee dugsiga hoose iyo markaa dugsiga dhexe halka markaa shahaadooyin aan ka guddoonsiin doono ardayda dugsiga sare ee iyaguna kaalmaha galay waxaa iyaga u raacsan markaa ardayda dugsiga sare in scholarship shanta bilood ee ugu horreeya aanu ku dhiirigelinno oo ardayga aan waxba laga qaadin munaasibaddan asbaabta iyo sababta loo qabanayo laba qaybood bay isugu jirtaa oo qayb ah imtixaankii fasallada sideedaad ee shahaadiga ahaa ee sannadkii koowaad ee 2022 la qaaday tiradaas oon ka mas-uul ahaa dugsiga inta u fadhiisatay oo ahayd 146 arday dhammaantoodna imtixaankii ay ku wada guulaysteen kolley waa dadaal ay macallimiinta iyo maamulka iyo waalidkuba ay u wada taagnaayeen midda kalena waa dugsiyada fasalkii labaad ee koowaadka ka soo gudbay ilaa fasalka toddobaad ee hadda sideedaadka noqday ayagana inay abaalmarintoodii la siiyo maanta iyaguna qaadan doonaan kulley labada qaybood bay daaran tahay haddii aan dib u yar milicsanno sooyaalka taariikheed ee dugsiyada cumar binu khadaab waxaa markii ugu horreysay dugsiyadani la aasaasay sannadku markuu ahaa 1994 waa muddo haatan laga joogo rubuclqarni 25 sano waqtigaas waxaan ku bilownay ahayd brifad ahaan tiro aada u yar iyo macallimiin aada u kooban run ahaantii waxaanan markaa ujeeddada iyada ugu muhiimsanay ahayd inaan soo saarno arday aqoon iyo akhlaaqba leh rabbina subxaanahu wa tacaala ayaa arrinkaasi waa uu nagu caawiyey iskuulkuna hadda waxa uu marayaa marxalada badan iyo heerar badan kadib heerkii ugu fiicnaa ayuu marayaa imtixaankii shahaadiga ahaa run ahaantii imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka ee dugsiga cumar binu khadaab waxaa ku matalayey arday markaa murashixiin ahayd ama kandidate ahayd oo iskuulka magacooga watay ardaydaasi markaa dugsi dhexe iyo dugsi sare marka la ysku daro dugsiga dhexe waxay ahaayeen dufcaddii 18aad tiradooduna ilaa 144 arday ayay ahaayeen dugsiga sarena waxay ahaayeen 122 arday dhammaantood ardayda 300 qof ku dhow waa ay ku wada guulaysteen imtixaankii fadliga ilaahay iyo deeqdiisa arday markaa cadowgiinna koowaad wuxuu noqonayaa saaxiibka xun ee idinka leexinaya waddada saxda ah ee idinku leexinaya waddada aan habboonayn ama wadda xagga hore ka xidhan inaad fiiro gaara u yeelatiin sidoo kale qaar ka mid a ardayda dugsiga cumar binu khadaab oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsigooda iyo waxbarashada dugsigaasi inaguna haddaan nahay arday marnaba inaan khasaarino tacabka waalidkeena iyo tacabka macallimiinteena sababtoo ah aabbaheen aroortii wuxuu u kalaa siduu bariiskeena u eryan lahaa hooyadeenna waxa ay u kacdaa sidii aan u samaysan lahay nolol tan maanta ka qurux badan ood adu isku filan tahay ood noqotid qof lagu tiirsan yahay aanad noqon marnaba qof
in ay ku dadaalaan waxbarashada waxbarashaduna laba umbay ku xiran tahay mid oo ah al muthabara ama al azima azimada oo ah in ay qofku yeesho go'aan adag yeesho iyo al muthabara oo ah in qofku yeesho sabir sabirkuna waa waxa ku gaarsiin kara in aad horumar gaadho talabaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta sida habeysan ee gudoonsan ugu soo hanbaliyay ugu dambeyntii gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Buurama oo isaguna halkaasii ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsigaasi arday ay waxaad haysataan maamul akhlaaq iyo aqoon ba maxaydaanay leh maamul Cabdi Wahaab oo ka mid ah maamulayaasha noogu maxaydaanay ixtiraamka badanka wasaarad ahaan ayaa iskuulkiina jooga waxaan ku dardaarayaa inaad ka faa'iideysataan waxaan ku dardaarayaa inaad dadaashaan hal fariin waxaan u diri doonaa ardayda saaka jaysadu halkan u yaalaan oo leeyahay ardayay haddaad maanta isdhigato Britoolye halkaa waa lagaaga tigiya kuwa maxaydaanay ardayda kale ahaan maanta aan isku saamixin laakiin gudbay iyagana waxaa laga rabaa inay ah dadaal ah muujiyaan siday u gaari lahaayeen kaalintaasi kaalinka sarreysa waqtigiina inaad ka faa'iideysaan waalid baa idinku tabaya subax hore idinkaaya nin kasta saaka guriga wuxuu ka soo baxay lixdii isagoo soo qureeday oo loo soo labisay oo labiskiina quruxda badan iyo dareeskiinaasi laga soo shaqeeyey ayuu qof kasta soo baxay way waalidkaa kugu tabaya way laguu gelinayaa dadaalkii iyo maxaydaanay juhdiga intan leeg waalidkaa kugu tuntuusanaya muxuu rabaa inaad Britoolye adigu gaadho isku filnaasho inaad Britoolye gaadho mid isagaa faa biri waxaa laga rabaa maanta waalidkaaga kugu dadaalaya ku dhisaya garbaha ku qabanaya ku kicinaya ku wada adiguna biri waxaa laga rabaa waalidkaaga inaad qabato garbaha qabato dhisto sabab joogto sababta baashu hal fariin un baan maanta ka arday ahaan halkan idinka soo jeedinayaayo ah fariintaas waxay tahay adeer iska ilaaliya social media oo maanta farabacan ardayda ku haya ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaamaadkii kala duwanaa ee dugsiyada Cumar bin Khadaab.